asalaamu calaykum waraxmatullah. halkaani waxaynu uga warramaynaa sinadii ugu horreysay ee taariikhda bini'aadanka dhacda ayaynu uga warramaynaa cashirkeennan iyo qoomkii ay ka dhacday iyo ciqaabta ilaahay ku sameeyey kuwaas. waa dembiga ugu horreeyey ee dhulka dushiisa ka dhaca. waxaa dhici karta su'aal la yaab leh inaad isweydiisid. su-aashaas oo aad isdhahaysid sinadii ugu horreysay ee dhulkan dushiisa ka dhacda goormay ahayd, iyuuna ahaa ninkii ku kacay falkaasi foosha xun ee bini'aadanka taariikhdiisa ugu horreeyey camalka noocaasa. su-aasha noocaana dad badan horay waa isku weydiiyeen, hase yeeshee waxaad ku ogaanaysaa casharkeennan bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa dhegaysa ilaahay ku barakeeye. waxaana ogaataa wax aysa ogayn dadka kale. sidaynu la wada socono qisadii aadam iyo xawaa, ilaahay jalla jalaaluhu wuxuu ka soo saaray markii ay geedkii cuneen jannadii. dhulkaa loo soo dejiyey xawa iyo aadam. ilaahayna markaasi wuxuu ku abuuray oo la soo dejiyey mid walba midka kale inuu rabitaan u hayo dhinaca jinsiga ah, rabitaankaasoo ku abuuran labada dhinac, rag iyo dumar. hase yeeshee ilaahay wuxuu amray in la isguursado rabitaankaasi si looga jawaabo. laakiin waxaa jira dad bili'aadanka ka mid ah oo amarkaas ilaahay khilaafa, rabitaankiisaa jinsina ka raadiya dhinaca xaaraamta. waayo ninka ficilka noocaasa ku kacay ee ugu horreeyey taariikhda bili'aadanka inta ka leexday waddadii xalaashahayd midda xaaraamtaa u biiray. casharkan ayaa idinkugu soo gudbinaynaa mawduucaasi qiso ka hadlaysa macsiyadii sinada ee taariikhda ugu horreysay. markuu dhacay dembiga ugu horreeyey ee dil ah ee dhulka dushiisa ka dhaca ee dhex maray haabiil iyo qaabiil, wiilashii nebi aadam calayhi salaatu wasalaam. qaabiil markuu dilay walaalkiis haabiil, qaabiil wuxuu cararay dhul cidla ah oo buura ah. laakiin ilaahay baa ku irsaaqay nebi aadam wiil uu aad u jeclaaday oo lagu magacaabi jiray shiith oo nebi noqday waagii dambe. ilaahay baa wiilkaasi u hibeeyey. aadam iyo xawaa wiilkaasi aad ayay u jeclaayeen, wayna ku dadaaliyeen oo ilaalin jireen. markuu wiilkii weynaaday, aabbihiis wuxuu ugu kaalmayn jiray khayrka faafintiisa. shiis aabbihiis oo aadama ayuu la saaxiibay oo la socon jiray, xitaa bini'aadanku markuu batay oo ay faafeen. nebi aadam markuu geeriyooday, ilaahay wuxuu siiyey darajadii nebinimada wiilkiisii shiith ahaa. nebi aadam wuxuu ku yidhi wiilkiisii shiith ahaa, nebinimadii adigaa lagu siiyey ee khayrka dadka la ogow mar walba oo toosi. dardaarankaas ayuu uga tegay aadam wiilkiisii shiith ahaa. shiith arrintii buu qabsay oo dadka noloshoodii mid aakhiriya mid adduunya ayuu u maamulayaa ibni'aadankii markaasi noolaa. hooyadii oo xaawaa markay dhimatay shiith, waxaana la yidhahdaa geeridiisa waxay ka dambaysay aadam 1 sano, ayuu hooyadii wuxuu ku aasay meeshii nebi aadam ay malaa'igtu ku aasheen agteeda. kadibna wuxuu gudagalay dadka inuu wanaagga u sheego, sharciga ilaahay xaggiis ka yimaadayna uu soo gaarsiiyo. wuxuu caddaynayaa wixii xalaala iyo wixii xaaraama oo noloshooda ku saabsan. ilaahayna wuxuu ku soo dejiyey 50 waraaqadood oo waxyigii markaa loogu talagalay uu ku qoran yahay. waxaana shiith waraaqaha loogu sheegayaa inuu addoommaha khayrka u sheego iyo inay ilaahay caabudaan keligiis, munkarka iyo xumaantana iska daayaan. markaasi dadku waxay u hoggaansameen sharcigii shiith loo jideeyey ee aabbihii uu ka dhaxlay aadam, amarkiisana waa qaadan jireen. shiith wuxuu u sheegay dadkii inaysan ku dhex darsamin qaabiil oo markuu walaalkii dilay haabiil u cararay buuraha asaga iyo xaaskiisii, waayo asaga iyo xaaskiisu taran baa ka beermay oo markaasi loo yaqaanay qoomkii qaabiil. marka wuxuu yidhi reer qaabiil ha dhex gelinina hana u teginina, waa dad xunxun oo xumaan waxaan ahayn ka faa'iidi maysaane. qaabiil markuu cararay ee walaalkii haabiil uu dilay ee buuraha u gala asaga iyo xaaskiisa, ilaahayna uu ku caasiyey iyo nebi aadam oo markaas ahaa aabbihiis. halkaas ayuu ku tarmay buurahaas, carruur buu dhalay, waa sii tarmeen, dad badan bay noqdeen. shiith marka wuxuu sheegay dadkiisa inaysa kuwaasi ka agdhowaan, waayo waa dad aad u xun, akhlaaqna aan lahayn, xumaanta iyo fasaadkana ku caanbaxay. nebi shiith way qaateen amarkiisii oo reer qaabiil omaysa dhowaan iyo meeshay deggan yihiin, waayo amarkaani waa amar ilaahay. ilaa shiith waa nebi ilaahay calayhi salaatu wasalaam. sababtuna waxa weeye hadday dadkaasi ka agdhowaadaan xumaanta ay hayaan ayay la soo aadayaan. marka si aysan u dhumin ayaa waxaa la leeyahay ka agdhowaanina kuwaas. xaaladdaasay dadku ku noolaayeen ilaa waagii dambe ay geeridu ku timid nebi shiith calayhi salaam. intuusan dhiman shiith wax yar ka hor wuxuu dardaaranka siiyey wiil u dhalay si uu arrinta halkaasi uga sii wadaa. waayo nebi shiith markuu dhintay isla markiiba ilaahay ma soo dirin nebi kale. dadku markaasi waxay ahayn dad toosan oo wanaagsan oo amarka ilaahay qaadanaya. waxay raacsan yihiin waddada u jeexay nebi shiith iyo aabbihiis oo ka horreeyay oo nebi aadama. sannaduhu waxay socdaanba wiilkii shiith waa geeriyooday ee nebiyaasha wakiilka ka ahaa, waxyigoodiina sii waday. waddadii nebinimada markay go'day, shayddaan wuxuu damcay bini'aadam inuu isku khaldo, xumaanna uu ka dhex abuuro. shayddaan markaas ayuu si fiican u soo tafaxaytay si ay dadku ilaahay u caasiyaan.
shaydaan dadku wuxuu u sheegayaa inay rabitaankooda iyo hawadooda raacaan amarka ilaahayna ay safiirin. shaydaan wuxuu u tegey qoomkii xumaa ee reer qaabiil ee buuraha ku noolaa, kuwaasoo lagu yaqaanayba xumaanta, markaasna way ka fog yihiin dadka wanaagsanaa oo iyagii oo xunxunba halkaa isku helay. shaydaan qoomkaasi markuu u tegayey wuxuu iska dhigay sidii wiil yar oo shaqadoon ah. waxaa shaqaalaystay nin ka mid a qoomkii qaabiil, laakiin muddo kadib wuxuu keenay shaydaan oo markaasi wiil iska dhigaya suuraddiis arrimo ku cusba qoomka oo la yaab leh. wuxuu hal abuuray oo qoomkii ku soo kordhiyey inay dumarkooda xirtaan dharka qaqaawan ee khafiifka ah ee cawrada muujinaya. kadib shaydaan wuxuu u sameeyey reer qaabiil wakhti ay xaflada samaystaan oo gooniya oo ciid u ayaga markaas. wakhtigaasna waxaa isu soo qurxinaya dumarka, soona xiranaya dhar saamayntiisa leh. dumarku markaasi waxay iskugu faanayaan quruxdooda oo naag walba waxay soo saaraysaa meeshay ka qurxoon tahay xilliga ay ciidayaan ama ay xafladaha samaysanayaan reer qaabiil. shaydaan ayaana u hal abuuray, laakiin markaasi u eg wiil dhallinyaraha oo nin reer qaabiil ka mid ah shaqaale u ah. waxyaalaha u soo jeediyeen ayagu way wanaajisteen, waayo horay bay ayagu xumaanta caado uga dhigteen. wuxuu u sameeyey waxyaala buun ah oo codka lagu qaado sida waxyaalaha muusikadoo kale, isagaana ugu heesi jiray cod aad u qurux badan aan horay weli loo maqal isagoo kale. codkii waa faafay, dabaylaha qaadaya hawada ayuu galay. waxaa maqlay qoomkii wanaagsanaa ee shiithuu ka tegey ee ka durugsanaa kuwan xunxun ee reer qaabiil. kuwii iimaankoodu daciifka ahaa ee qoomkii aadam ka mid ahaa iyo carruurtii shiith ayaa waxay maqleen codkan quruxda badan ee halkaa ka soo yeeraya ee dabayshu soo tuurayso. codkaasi quruxda uu leeyahay markaasi garaadkooda ayuu soo jiitay. way soo baxeen qaar ka mid ah iyagoo markaasi ogaanaya codkani waxa uu yahay iyo meeshuu ka imaanayo. markay ku soo dhowaadeen qoomkii reer qaabiil iyagoo kor ka taagan ayaa waxay eegayaan codkani waxa uu yahay, iyagoo aan soo dhexgelayn laakiin meel ka durugsan jooga ayay codkani dhegaysanayaan iyo muusikada tan. iyagoo amarkii nebi shiith ilaalinaya ayay meel fog ka dhegaysanayaan oo ka daawanayaan. may soo dhexgelin wakhtigaasi qoomkii qaabiil dardaarankii nebi shiith ayagoo markaasi fulinaya, laakiin meel yara ka fog ayay ka dhegaysanayaan oo ka daawanayaan. hase ahaatee horey baa loo yidhi bidaari sibiq sibiq bay kugu gashaaye. say meeshaasi u taagnaayeen maalinka dambe nin ka mid a wuxuu ku dhiiraday in arrinkaani uu soo ego. wuu soo dhaqaaqay, reer qaabiil ayuu u yimid maalin ay markaasi ciid lahaayeen oo xafladaysanayeen. markuu u imaaday qoomkii qaabiil wuxuu ka yaabay oo soo jiitay dumarkooda siday u labisan yihiin iyo xafladdu siday u socoto. waxaana la yidhaahdaa qoomka qaabiil dumarkooda ayaa qurux badan, raggoodu ma qurux badna, baynamaa qoomka aadam iyo shiith ay raggoodu qurux badan yihiin laakiin dumarkooda aysan quruxsanayn. cajabtaasi markuu arkay dumarkan quruxda badan ee ay iska haystaan raggaani foosha xun ayuu wuxuu ku noqday saaxiibadiis. wuxuu ku yidhi nakeena halka nimca ka jirtee. wuxuu u sheegay quruxdii uu meesha ku arkay iyo dumarkiis ay u labisan yihiin ee saamaynta leh. halkaa waxaa ka bilaabmay amarkii nebi aadam iyo shiith inay caasiyaan oo ah inaysan dhex gelin qoomkii qaabiil. way soo yaaceen, meeshii bay yimaadeen, waayo ibni aadanka meeshii dheef loogu sheego waa u kacayaa. xafladoodii ayay soo dhex galeen, wayna la xafladaysteen. waxay ku fitnoobeen dumarkii quruxda badnaa ay u imaadeen ee reer qaabiil. sidaasi in la eg ayaa dumarkii qaabiilna waxay ku fitnoobeen ragga quruxda badan ee ka soo jeeda reer shiith. halkaasaa waxaa ka bilaabmay macsidii ugu horraysay ee zina iyo xumaan. waxaa la yidhahdaa waa zinadii ugu horraysay ee taariikhda ibni aadan dhacday, waxaana sababay ninkaas amarkii nebi shiith caasiyey ee soo dhex galay qoomkii qaabiil ee xumaanta ayagu macaan ku ahaa ayaga iyo dumarkoodaba, kuwaasuu markaasi shaydaan hogaaminayo. waa qiso cibro weyn ku jirto. dadka xumaanta ku caanbaxay haddaad dhex geshid sidoodoo kale aad xumaanta walaaqanaysaa walaalla. marka waa inaa iska jirtaa dad shaydaan u kaxaystay oo ayaguba xumaanta u bareeray, naftaada ka badbaadso. waxaa kaloo halkaa ka garanaysaa dumar si xun u labisto xaflada ka qayb gala oo dhar khafiif oo jidhkooda wada haya soo xirta. aad moodaysa in meesha lagu beecinayo dhaqanka noocaasa meeshuu ka yimid iyo inuu ahaa dhaqan shaydaan ayaad halkan ka dareemaysaan. ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu tubta toosa nagu hanuuniyo, cilmina noo siyaadiyo, cilmigaas oo ah midna anfaca. aad iyo aad baad u mahadsan tihiin inaad qisadani fahamteen. waan filaynaa walaalayaal qisooyin la nooca oo kuwan garab yaalla oo aadam iyo taariikhda hore ku saabsanna waa idinla wadaagi doonaa insha allah. baaraka allahu fiikum.